وتحي رجال بمر كنا شكا عجيبة بسط رباياد وأهيد قوي سوماليات وكنول مقالة تن لندن أي كودي متي شيل بابور كدبنا عندما دا بوليس كايا لصو حريري قويس كسوماليدا أو وشيغي وحا كودا عاي بسط دودي آدم ورسامة بورير أو حتى استوديا هاي لفردية أي قويس كاسي آبا وح آدم إن وحان شعر هاي مركو هرينا كويتي شكا دان لياب كاري intaan aaski bisad iyo wixii dhacay u gudagelin horta booliisku maxay ku yiraahdeen markii ay idin la soo xiriireen aan farxaan wa ma san tahay waruntay waa qisaa jaayib la weeyaan oo markaad waxa jirtay ma aan aray Soomaaliya oranhaya nin adduunka joogo maxaa aragtay ku laaban waxyaabo waxa jira aadan filayna in kaalaha kaaga hor yimaadaan dunyada tan khaas aan baad markaa si fiican u fahamtay booliisku wayna soo waceen habeenkii axad ahayd goortii aan seexanay adu 12kii iyo barkii ayaa taleefanka qeyladiisu mutaqaanadeen weysay markii hore waan ignore gareynay oo maanan qabanin markii horeeto goor dambe markii taleefanka uu istaag waayay ayaanu qabanay wuxuuna ahaanin booliisa markii wuxuu nagu yiri reerka magacaas lama tihiin oo bisadaas maxaan ku lahaa markii hore markuu taleefanka ka qabanay si degan oo qof mutaqaana ka walwalsan dareenkaaga oo kaleeto yiri waxaan ka xumahay inaan أخبار حنا دين سو قد بير هيركا سو متي أنا حذين لها هيركا سو متي ذنها بصدى ما قاعد أصل إذا كم الله هيدين ها بصدى إن شل بابور بيجا شيء استال كاسا حولها استال كاس حولها بنو نجينا الله حريرة إن وحي الكذب أنت عن نص ساعة كذب نوح أنا صوع استال كلفتي جسيب أنا صوع يا سيدي يوكله طيقنا إن أدموديد إن يدرين محنكو إلى هذا ولول أموتشنا يانو أي كاجا تعسيين يان waan gartay wax su'aasha markay iswaydiinta mudan waxa weeye bisadiini ba shil gashay booliskii iyo isbitaalkii baa la ka soo waxay sidee lagu ogaaday ah waxa weeye waxa lagu ogaaday wadanka kan bisadaha iyo eeda waxa ku jira chip ama badan maxaan ku leeyahay koronta ayaa ku jira oo ay ku qoran yihiin magaceeda taariikhda nololeedkeeda oo dhan caafimaadkii ay qaadatay dhaqaatiir talaalada ay qaadatay iyo magaca qofka iska iyo addresskiisa iyo telefoonkiisa marka bisadaha iyo eeyada wadanka kan joogo dhan dhaqanka waxa jira waa inaad diiwaan gelisaa diiwaan gelintaas ayaa waxa la gelinahay badan baa la gelinahay oo chip ah oo macluumaadkaas oo dhan ku jiro scan bay marinayaan marka isbitaalka la geeyay scan marinayaan maxaa bisadii marka maxaa ku dhacay bisadii sidaan marka dambe ogaanay naag dariskayaga oo anaga dheereen bisad waa ogtahay oo waska baxaan wuxuu leeyahay albaab asaga u gaaraho oo badankaas korontada ka furo oo kuna soo galo oo furo oo kale taa oo kuna baxo kuna soo galo marka habeenkii uu baxay markuu cashay uu baxay uu baxaa uu soo noqdaa aduu waa bisada mar way baxaysaa mar way soo noqonaysa naag baa ku dhacday gaari baa ku dhacay booliisku siday wax u dhaceen noo maysan sheegin laakiin reer kale oo dariskayaga oo Soomaaliya waxaan noo sheegeen inay la soo istaageen markii shil ku dhacay naagtuna waxay tiri bisada iyada ordaysa umbay maxaan ku soo hoos gashay wasaasi ku dhimatay way dhimatay magaceeda marka magaceeda mayla leh gabar aan dhalay baa bisada iska lahayd oo mayl u bixisay laakiin arrinta cajaayib kale waxay ahayd isbitaalka markuu nala soo xiriiray ayuu wuxuu ahaanu ku niri deed bisada hadday dhimatay wuxuu yiri imaanaysaano waxaa la rabaa inaad bisadii inay tahay in kale tiini inay tahay in kaleeto inaad aqoonsato kala ogaado waxaanu ku niri hadii baad ka akhridayeen ba macluumaadkeeda jibka waa iyadii deeska tuuro meelaha baqtiga la geeyay markaas sheekada weynu bilaabatay haye maxaa dhacay markaas waxaan la yirmay arrin saas ma aha sideedamaana wax weeyeen wadanka kan intaan ku noolaa muddo dheer isma lahayn waxyaabo ka qarsoon baa jira war ma iska tuur ma jiree waxaan la yiri iska tuur ma jiree bisada waana noo timaadin waxa duug waa la duugaya la iska ma tuuro xoolaha baqti halka kan marka habkii loo duugi lahaa iyo noocyada kale qorshihi iyo noocyada kale gadisan oo loo duugo baan kala tahay hadii kale anaga duugayno lacagtan aan soo dalacayna marka bisadi aas baa loo sameeyay bisadi waxayna dhahay saddex waxa leedihiin maxaan ku jiraahdaa saddex baad kala dooran kartaan saddexdii bal noo sharax si kooban iyo wixii aad ugu dambeyn go'aanka aad qaadateen farxaan saddexda qodobo saddexda fursadoodana kala siiyay waxay ahaayeen oo la yiraahdeen bannaan yihiin in qabuuraha xayawaanka lagu xabaalo in la gubo oo labaduba kharash mataqaanaa ku kacahay qofka iskale bisadun uu bixinayo oo anaga iyo tan saddexaad oo ay dhaheen hadaad inta midna yeelaynin damcantan gubitaanka lama ogola diiniin lama ogola waxay ahayd in haddaad leedihiin dhul gurigiina hadduu leeyahay jardiino ama beer inaad ku xabaalatiin taasaanu mataqaana qaadanay
لكن دبتو حاجة تمي عروتي بعد يديتينا واحد ترمدون إن ماشنا لو كحبالة وكان حينايو إن مركزه حي وقعت أسبوع دن إن بسدي أي قبوتشيها ميت كل جلي يوتشرته أو إنت أنا عروتي متقانا بل أن سسبيه أو أي متقانا مسك بدليين أنا محن كويرة هذا أسبوع دن وقعتي وضم بين تعروتي مركين كذا دعيون كويرت إن حيوان مجبينه العين ترى لقنا أنا كوب حنا بسد الدوغي لعبت مركو منه وشم بقولي منه شم بقول بكبل عبنا يسا مده حي حيوانك وحين قبور الجار وهو الدوغي وحي كله حتى وحلو حرة يا مدحي بقحي مقع وحلو حرة وحلو قرة يا حي والعك بدن مده كلامه تنكلوا والله بقولوا جنيو والجوبية هالجوبية دم بس على قدي دم بس على قدي جيا وطالف تقدي وحي كله كا ده كان مقطع قال هذا وانه لبق تاسع لبق قيبيضه هو مد حيوان بضم بلا يسلق جوبيا من كل جد بلقو جوبيا هذا تعرف إن كل جد لقو جوبك وعلى زايد الكود رئيسة هو إياه مرك أنت مرك من الصميني وأنا وحصوقة تقلبك وحلقو قضي قد كي وانو قضي وحبالي مرك وح وحليه بله ها اسمه لب نبي وحيه لب لبك ربع السار لبته اسمه سارن بسد بعد حقبورو قضي سايو ولي ومصود إنه الحبالي دونته وأهربها متقان الله يافكله فرحان waxa taa kale oo ka darnay subaxii markii habeenkii nalo sheegay in bisadii ay dhimatay oo nalay subaxii waa inaad timaadeen isbitaalka ayaan shaqadii baan wacay waxaan war bisadii ha waxa inaan shaqay habeenkii xad weyn sabti isniinta shaqo la iga raba meed baan ku yahay meed baan yahay een hore baan waxaan u ogaa qoliyaan la shaqeyno ee yelahay oo cadaan oo ay mar ku dhintay fasax ma taqaana la siiyo loo tacsiyo marka بلاش ما يجا هاي السنة على سوون دريمي مركان الله عليه وحاليه وعليه تعسية وحاليه دوان كحنا إن بصدق هذا متيو ده متقارنا تعسية تكون جسدي مركان تعسية عس عد سوق ده تدو أي متقارنا درين كا يو مركان شغلة هذا مو متقارن باب الجو تعسية باب ليه تعسية وهل كانوا حنو شيء ذا كارر بدنو هذا ميت كان الجانت كوهايو أي كوسو قرن ده بدنو تعسية أي كوسو قرن هذا كار كانوا كلام حليه هاي مس عبدي واحد نجع أقبشة تعسية عفن كريس ku qorantahay mayla mukulaashi baa lagaa tacsiyeen lagaa tacsiyeen haya ee waxa kala jira ayaguna tagsiyada qaar kood hada kaarka kanu haaskayga ku socotay runtii oo waxa u soo diray een qolyihi markoo meesha bisada ka soo qaadanay een maxan ku iraahda markan waanad u sheegtaayo inay bisada dhimatay oo ay faylka ka saaran waxa u galiya marka qoladii baa ta kaarka soo dirtay laakiin si dad kale to asxaab ama wada shaqeyno ama kuwa deriska hata ajaneebo mutaqaana afrikaan iyo cadaan gurigeeba noogu yimaadeen booqasho oo tacsiyeen bay noogu yimaadeen marka labadaas waxa arintaas waxa ku tusaysaa ma aanu kale dadkan oo dhano inay bisadii ka walwalsan yihiin waa dareen binaadnimo ay ku tusayaan adiga sayid yaani waxa ka wada waxa laga baran karo arintan ha waxa laga baran kara waa mid horta intaas waxaan loo marinayaa xuquuqda een xayawaanka ilaalinteeda een waxa jira sharci wadankan ka jira oo hadii gaari adoo wata aad ay ku dhacdid aad dishid ama u dhaawac noqdo waa inaad meesha ka dhaqaaqanin ilaa booliska adu yeertido u yimaado bisaduhu kuma jiraan ماشي أنا ميت كا كسو قادني بس هذا بختي هذا كسو قادني والقضية نسيان إليه فضلاً وحن وجرنا دلال إن شرع بس هذا أنا شرع على الوضع بخير صحيح ورقها صحيح ونوس عليه دعوة ده أنا لقلا مرك وحنا كنت صايص هرت حيوان لون حريسته إيوه قفك محن كده دتك أصلاً دتك نقطع سينا يا أنت بدن وحيو يليان بنو آدم النمو ومتقارنا هذا يكون حريصاً هيا مرك deentu way qoreysa way sheegaysa in xayawaanka la tixgeliyo een marka waa arin wax 10 bay ku ahayd Soomaali dad joogila halka sida ma haatay 10 way bay ahayd may waa laga yaabaa ka dhageysanaya in qaar la yaabay yihiin laakiin wax daaway marka cimrigaaga sheekadi ahayd amal cimrigaaga oo raaga geel dhalay yar baa ku tusaa marka waa tii oo kale tafaxaro Mukulaal Aas loo sameeyay laakiin dadka halkan joogo ama Yurub jooga ama Mareykanka Ingiriiska joogana waa inay ka bartaan oo waxa soo geysay ku tala galaan iyaguna aad iyo aad baad mahadsantahay aadan warsame buryar idaacadina inta ayaan ku soo gabagabeynayaa maxamed maxamuud cadde ayaa soo saaray mar kale ayaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina waa farxad maxamed jimcaale oo idinkaga tagaya ismaqal dambo xiisale